ambasador baasha cawil cumar safiirka soomaaliland u fadhiya dalka isutaga imaaraadka carabta oo warbaahinta kula hadlayay hoteel cali jirde ee magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya inuu iska casilay xilka uu ka hayay xukuumadda soomaaliland. arrinta soo been baan leeyahay meel ay ka soo baxday oo aniga ama ha noqoto ama xafiiskayga ha noqoto ee warkaasi ka soo baxay ma jirin. warkaasi waa war been ah, xilka aan iska casilay ma jirin. xilkii dowladda aan u hayay iyo qarankan u hayay sidii baan u hayaa, safiirkii soomaaliland baan ahay ilaa inta madaxweyne iga bedelayna sidii baan u haynaya. marka waxaan filaya warkaasi warkii uun ayaamahanba socday beenta ahaa ee ayaamahanba saxaafadda aynu ku arkayna ama xuutiyiin ha noqdo ama kiila lahaa military base baa lagu joojiyay inuu karina daba socdo. markaas warkaasaas aan ku jawaabaya daar xuutiyiinta dadka isha u macalina waan filaya wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ay sheegayeen dadku waxaan filaya inaan ahayn dad la fulgarayn karayo ay arkayaan warka beenta iyo warka runta. marka taa dadka aan ujeenaya ma jiro xiriirka madaxweynuhu waa madaxweyneha aan lasoo shaqeynay oo madaxweynehi awoodda aan muddada lasoo shaqeynaynay iyo muddada dheer kusoo tabcayay aan lasoo shaqeynaynay sidii baanu la shaqeynaynaa wax dhibaato oo jiraana ma jiraan. safir waxaas kuu kaa tari doonaa laba su-aalood oo kooban. su-aasha koowaad waxay noqon doontaa wararka qaar waxay sheegayaan xukuumadda soomaaliland inay ka noqon doonto qaybo ka mid a heshiiska saldhigga military. sidoo kale arrinkaasi waxba kama jiraan baan filaya. wasiirku waa kii ka hadlay, wax laga noqdayna ma jiraan. heshiisku waa sidii uu wasiirku sheegay baarlamaanka laga ansixiyey, dowladduna sidiiba u ixtiraamaysaa. wax laga noqday iyo wax mushkilad ka jiraana ma jiraan. arrinkaas waa been weyaan. safiir sharaf oo magaalada hargeysa ka dhacday oo madaxweynaha wakiil kaga ahayd, hadal badan bay dhalisay. waxaa la yidhi baashe cawil muxuu meesha u yimid oo madaxweyne silaami iman waayey, mar haddana waxay la tahay arrinkaana wixii laga odhan lahaa cabdilaah ha dhameeyey. arrinkaasi rag wada qadaynayo tii wada qadaynayo bay ahayd. wixii la yidhina meesha laga yidhina waxaan munaasib ahayn bay ahayd iyo dadkii wadoodayna. marka arrinkaana ku noqosho kale ma jiraan. waxaan filaya intaasaynu ku jirayno imika fasiraad aynu gelayna iyo arrin personali ma jiraan. dowladdii hore ee kumiye waxay ahayd dowlad toddoba sano soo shaqaynaysay. waxtarkeedii iyo horumarkeedii iyo wixii ay qabatana waa waxa lagu doortay dowladdan cusub. dadka kala saaraya leh dowladdii horaa xumayda tana cusub sheegaya waa dadkii waxa weeyaan aan filayo aanu kaga guulaysanay doorashada. xisbiga kulmiye wuxuu ku guulaystay platformkii waxqabadkii toddobada sane ee madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliland waday. kiibuu ku helay, kiibaynu ku shaqaynaa, kiibaanu iminka madaxweynaha cusub ee muuse biixi cabdi ku shaqaynaya. wixii hadlay iyo wixii